hagaag dhegaystayaal, sida idin muuqata daqiiqado ka hor waxaa xarunta CAD-da ee lambar 4 ka dhacay qarax saddex ahaa. Sida muuqata laba gaari ayaa lagu qarxiyay ganjeelka xarunta CAD-da. Dhimashada ilaa hadda intaan indhaha saarnay waa lix qof, dhaawacana intaa uu ka badan yahay, dhimashadana intaa way ka badnaan kartaa. Qaruxu saddex buu ahaa, lama oga dadka dhintay ciidan wixii ah iyo wixii shacab ah, balse waxaan xaqiijinaynaa in goobtu ay ahayd CAD-da. Cid sheegatayna ilaa hadda lama ogo, laakiin xaalku waa degan yahay. Ciidankana meesha maamulaya, gawaarida dirdamiska jooga, sidoo kale ambalaaska ama bukaan la roorka ayaa jooga. Wararkan wixii ka soo kordhana fadlan kala soco boggaygan Cabdirasaaq Catoosh, oo aan soo gelin doono hadba faahfaahinta dheeriga ah ee qaraxa daqiiqadaha ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho.